بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوي انت تنال كحاجة إذا الله حفظه كسو دو هذا قصو مرات كان حيسيد مرات يعني عبروين كل دوما كقادني سو حقيقة أو دعضي تنال كإلفيس فاميلي تنال كسو دو هذا قصدة ولا لها كحرانو ان قصدا وهويو نلوشا دافيساي غبادهدي مدعي كرتا هويو اني المهدي او بيركهدي اه وهيدا لغا سوچري اني كدشو اما اي غورادو مدعي كرتا معقول ها ويدعي كرتا هدي هويداسي نحاريستا لغا سيبو مثلا لغا يابا هويو نحاريسنمدي هويو ان لغا سيبو مدعي كرتا ها سمك كان واحد كسته يسكفله قصة أنا واحد كور رميسة قبضة إن للدلي طلا ولا لا واسكو هو يسكو عبيي سكو جرونا كنا لاي واحد تري دعدة تنلبية تمن صنع مسك حدا يدو وكف قويد وقلوا بكري واي إن سامح هو يدينا إلى يهدى وما دوي ولا شيء أنك سان قاضي كدين شاي باي دافيس ماهي كبلا كبلا وات القصدا ماهي زو هو يدا تن ودي شي كبدي دي وخدنا اي كفر احسن تاي ديغان كدنا اي كوسا عبين ايام وقصة حقيقية من ملا اوالا ما هو الله ديغان كا وحا كتيرا مركا قور كتي مادو اس خلاف كالدون معناها قبيل كانو حلغيا با قبيل كالينو سكورسن daqamadan dambeeya iyo mid kuwan jahliga ku dhisan waxay keenayaan waxaanu kale inay dhacaan gabadha tan aanu bixinno magaca un oo magac aanu bixinno tusaale kale hawo aanu bixinno tusaale ka soo qaado ma magac aanu bixinno wiilka isticmaalana waxaanu bixinayna yaani faarax ayaanu bixinayna قبضة وحي استعلادين ويل درس كلاه بمعنى الديغان كي مقالة كل النور باستعلادين لكن بغمضة ميش اللي جاي يقانو ما فصحيان اني اسكور سدان إلا والله بقى بيلو اني اسكور سنة وهاي اوضو اسكرنه بكوا شاك تلان دير نمو يكوا لغو شاك اللان قاب اما النصب كوا انا لا حول ولا قوة إلا بالله واستعلادين هل سنوح كدو بيتعيل كودا قرنية مالين تي دم بوي صوب بندقين إلا إسكور سلام بكل شيئين غير كيبال تلو إيمانية إلا إسكور سلام قبر دي غير كودي يويل كرير كي سواب الديدين بولي بو حاسيد درنا ويل كرير كو يديد مدكو أتكاضي ويديد اسم قينو اسم صوق الله خلاص هذا تعايل ماشا ويا التعايل ان دم راه انا محل السميه ها ادي انا دكو قوسن لا محل السميه لا ولا ولولي ولا بول بهاري لبدي ارنتي وحي كو نقطي جق وحي كو حرات عدو ان كان يجهل كان هريا له حتى هدو سكستو نكو دين وناكسن يهي واخلاق وناكسن يهي وقرحسن يهي قبر السيدو كلي مغورسانيا اسم غورينيا ريرهان اسم غيان وي اسم انا سو غلا جايل مشوايل ها ارنتان محل لغا ييلا ارنتو سيده ايدو اوغو خاكيران ديدما وليبا ديدما دافتين لبدي قويس اي ديدين لبدا ان اس غورسدان ايا مالكي دم ويلكي غبا دبا وحاي وخونا بلان كولا غلاي اني كولمان واستعليين دعاب بيسو جعلي ويلك قبل حقوق أدادعية إنه كلمان وهي كلمان كدواء إسراعين ميل أدو قونيو قارة ومركاسي يكون بالله من بيتها كانوا عندنا أركي أدو قبل دي سيكا صوي نغطة وشرفت هذي بوقاتي ما سواحا ليه كرنا يعني وكحد كدبي جنسيا وأوتري لا حول ولا قوة إلا بالله قبل نماذا دي واسوشي وباباضي arinta de markii la dhameeyay oo arintii ay dhacday tala fara ka baxday haddana tan aan dhacday oo ka sii daran halis ah
عواقب بالشدة أي سمينية وحو كويري مركي دنبي أنو إسلافة كنو وحكرو ماشان يا لما جران أنو إسلافة كنو وحي تريد دقيسو إسلافة كشدان داغن كديغان كواتقان أي قبيل كي أي بدن بيبا أوقف كي هدو فكادو قبرني فكادو دي جدو وحلال ماشو الوارك المدرية مركي مصيبة كلمة إسي قليني سابيتر ويكديد يعني لفكادو arintan meesha waa taalaayo sharafteedii waa la dhaawacay maxaa la sameeyaa in la isguursadaana lama ogola waa la diiday adoo xaaladda waxay meermeeriyaan qarqariyaan reerihii labada dhinac waa ogaadeen xaalka dhexmaray wiilkan iyo gabadha markaasaa ciilk ku sii karay ahay waliba wiilashii gabadha la dhashay waxay go'aansadeen dad badan inay laayaan oo wiilka qabiilkiisa ah almaadiridis walaalihiis asaga haday awoodaan inay xasuuqaan iyagoo u aaraya gabadhooda sharafta laga jabiyey hooyadii ka daran ay halkaanay dobil dhisanaysaa gabadha dhisay ilaa hawshu waa la ogaaday iyadoo arrintu kacsan tahay oo labadii qabiil inay isdagaalaan ay ku dhowdahay ayaa hooyadii waxay aaday wiilka reerkoodii aabihiis iyo hooyadiis bay u tagtay kadibna waxay heshiis ku soo gaareen gabadhana in la dilo wiilkana in la dilo si dhiig badan iyo dad kaloo isku baabaalo baajiyo sidoo isku waafaqeen hooyadii waa soo noqotay gurigii bay timid wiilasheedii oo xanxanaaqsan oo birta soo faysanaya ayaa u timaaxay taristajiya xal baan keenay hawshina waa dhammaatay waana la soo heshiiyey wiilashii baa qayliya waxay dhaheen heshiiska ka hadlaysa waa maxay hooyo gabadhannadii baa saa loo galay inta cilla lagu helay ma taasaan ka noolaan karn ma yeelin ortay dhegaysta bay tiri heshiiska ila arka kadib go'aan qaata haye bay dhaheen hal marte wada dhawaaqee heshiiska soo bandhig waxay tiri reer waxaan ku heshiinay wiilkana in la dilo ayagoo ay dilaan gabadhanana waa dilo waxna way aamusee kaanama inay raalli ka yihiinoo ay qanceen markaa sharaftoodiina u aarsadee haliyeeyena ay yihiin way raalliba ku no haye bay dhaheen sidiisoo laguma heshiin wiilka waaba fakadayba laakiin bay tiri gabadhan arrinta ka siiya badan ee dhacday waxa weeye habeenkay hooyaday oo migdi af badan wadata ay guriga ugu soo gashay gabadha oo ay gowracday sidii neef ariya oo udxiyo loo qaranayo taas way mid iga daran bay tiri xaafadiyo dhan baa kacday markay qadiyadaa dhacday ciidankii baa yimid hooyadii waa la xiray xabsi bay mutaysatay laakiin waa raalliyo markaa inay sharafteeda u aarsatay ceebtii soo gaartay iyo sharaf xumadiina iska goysay bay aaminsantahay xabsi baa la geliyey maxkamad baa lagu xukumay 12 sano ah baa lagu xukumay laakiin muddo kadib waa la soo daayay iyadoo qoslaysa oo faraxsan oo nafhur inay samaysay wiilasheeda sharaftooda ilaalin ay ilaalinayso iyadoo isu haysata bay soo baxday oo loo sacabinayo sidii ayay gabadheedii ku dishay haddana aaminsan tahay inay iska jartay qanjir xun wiilashiina ku taageereen saasna labadii qabiil waa ku kala baaqdeen laakiin wiilka waa car waa qiso dhacday haa sharaf macnaha dadka inta badan sharaf waxay u arkaan hilibkan yarka iyo cadkan hilibka ee gabadha alla ku sameeyey ama inaasu ku dhanba macquula oo bikrada loo yaqaan mar haddii gabadha bikradeedii si khaldan ku jabto qofku wuxuu dad waxay aaminsan bulshooyinku waxay aaminsan in badan oo ka mid a inta ilaahay unaxariisto mooyaane sharafa inay dhimatay gabadha sharafteeduna halka keliya ay tahay cad hilibka yarka ku dhigana kaa haddii la waayaan sharaf inaysan lahayn wabitaale inay noolaataba ma ahanba waa in lasdhaafiya qashin waaye hadday sii noolaato walaalkeed wadada ma mari karo waa lagu caayayaa marka waxaan macnaha geeska baxa ah waa in la bireeya gabadhii hooyadeed sidaa u gashay hooyadii waxaa loo aqoonsaday geesiyad haa sharafteedii dhaqday oo mayrtay baa loo aqoonsaday xaafadda ilaan dhaqanimadan dib u dhacay iyo layaabkan iyo ama kaagaan waxaanay keenayaan diin la-aantaan xumaantaan jahligaan qabaliyadaan isma guursanno isma geyno xumaantaanoo dhan waxaanay keenaan
inay dilaan maaha. Haddii meesha sharci islaam looga dhaqmo, waxay ahaayeen xadkiin laga oofiyo keliya, bas la karbaasho haddii qaadi sharci uu meesha ka jiro. Laakiin sidaa loogu xadgudbo, la aamino bulshada waxaa ku qufulan gabadhu bikradeeda u sharafa, hadday weyda sharaf ma laha. Bas bulshooyinkan maskaxiyan xirani saasi aaminsan yihiin, lagama maarmaa weya in laga takhaluso. Marka qisadan waxaynu kugu soo gudbinayaa, haddii gabadhaadu nin jeclaato, wax diinana aada ku qoosanayn iyo akhlaaq horay ka sii, wa ilaa adaa ka shallaayi doona xumaanta dhacda. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, qofka diin iyo akhlaaq inuu kula imaado gabadhiinana saa kusoo doona siiya, wa ilaa sooma haddii diida qabiil iyo ismageyna waxa haddaa diidaan fasaad weyn iyo fitna dhulka ka dhacaysa, zina faafaysa, dilka iyo kufsiga faafaya. Sidoo kale wiilkaada hadduu gabar wanaagsan oo kuu keeno reerka ismageyna ismana galno, wax jira ma aha, dhaqamo jaahiliya oo dibudhaca oo caqli darre ku dhisan wey. Ka takhaluso waxaasoo qofkan mar hadduu qofkan jeclaaday oo ka helay mar haddii wax diina iyo akhlaaq iyo wax dadnimadiisa dhaawacaya aan lagu hayn, horay ka siiya. Waa samankaana idiin sheegaya dhibaatada badan, wallaahi xumaantaasaa dhacaysa. Intay isweydaystaanba xumaantaa dhicin, beladaasa hadhow kuu soo hooyeen. Haddii laakiin sharciyan wadadeeda mari lahaydeen, waxaanu dhamma soo hooyateen, dhibaatadana ma dhacday, qaatiladna ma noqoteen hooyadii, ayoo haddana isku faraxsan oo aaminsan inay sharafteeda dhaqday, sharafta wiilasheed dhaqday, ayadeena ay ka takhalustay. Qisadaanay ka sheegaysaa gabadhaas oo culadii walaasheeda ka weyneyd sidaa loo galay. Saa darteed tani waxay ka quusatay guur iyo wax la yiraahdo jacayl iyo wax la yiraahdo hooyo ninkaana isoo door ka quusato iskaga tag. Ilaan beri halkaa inay marayso haddii caadooyinka iyo dhaqamada meesha ka jira ay jabiso ayay aaminsanta. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayaabka adduunka iyo amakaag, ilaahay ummaddeenna ha xafido. Qisadan ayaa idin kula wadaagayay, ra'yigiinana waa ka dhiiban kartaan. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.